hoggaamiyaha garabka dhalinyarada UK ee xisbiga mucaaradka wadani iyo sidoo kale xildhibaan maxamed warsame caalim timacaddi oo si wada jir ah bulshada degmada sabanaag u wacdigelinayay qaabka maalinta codeynta codka la bixinayo waftiga oo tuulo tuulo u maraayay dhammaan deegaanada degmada sabanaag ayaa waxa ugu horreyn bulshada la hadlay xildhibaan maxamed warsame caalim oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka caasimadda hargeysa uga jira degmada sabanaag sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka garabka dhalinyarada UK xamse saxardiid kaahin ayaa waxa isna dhankiisa bulshada ugu wacdigelinayay inay hubisadaan markay calaamadinayaan warqadda waxaana hadaladoodii ka mid ahaa muhiimadda waddanka taallaaya jirtaana waxa weeyaan waa farta codka farta codka oon iska hubsada waa casaanka qofka aanu xaqriyo waa taacas taa labada calan lihina waa kaynu sayno kaa u cidna waxa weeye sudaan maxamed baa ku duceeyey oo duciyaha abaar dadka kala doortay innagoo qabiil ahayn innagoo qarana innagoo xisbiya saddexdaa xisbi baynu kala codayna laakiin innaga keenu waa kaacas waraabaana waan idiin qaybi doonaa xariijinta xaggaana loo dhaafin maayo xaggaana loo dhaafin maayo xaggaana loo dhaafin maayo lama gaadhsiinayo waxaad leeyahay walaalayaal mudanayaal iyo marwooyinba aad iyo aad baa u mahadsantihiin soo dhawayntaana soo dhawayseen iyo sidaa noogu soo aad sida fiican inoo soo dhawayseen odayaal dhallinyaro marwooyin iyo mudanayaalba aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa dhammaan barkadla deegaankiisa aad loo salaamayaa marlabaadka hadalkii xildhibaanka dhameeyey ninkiiga horeeyey waxaa idin leeyahay wada guul baan idin rajaynayaa insha allah aan isdeganina dhowr cisha inoo hadhay codkiina ilaashada wadani baa isku ogneyso maaha cabdiraxmaan baa isku ogneyso maaha ugu dambeyntii waa halkaasi ka hadashay guddoomiyaha garabka dhalinyarada UK ee xisbiga mucaaradka wadani hibaaq cali may ayaa sidoo kale bulshada degmada sabanaag ku boorinaysay inay codka la barbar istaagaan xisbiga mucaaradka wadani waxaana hadaladeedii ka mid ahaa xamse jaamac xuseen awowo star tv hargeysa